waayahay halkan waxaan ka gelaynaa casharkeena imtixaana ahay maadada xisaabta fasalka 7 dugsiga dhexe ciwaanku waa boqolley waxaan casharkan ku baran doonaa boqolley faa'iido iyo boqolley khasaaro boqolley faa'iido iyo boqolley khasaaro boqolley faa'iido iyo boqolley khasaaro een, halkan waxaan ku baran doonaa qaacidooyinka boqolley faa'iido iyo boqolley khasaaro iyadana qaacidooyinkeenana waa ku baranaynaa iyadana boqolley faa'iido iyo boqolley khasaaro qaacidooyin waxaan leenahay boqolley faa'iido waxaa lagu helaa faa'iidada loo qeybiyo qiimaha soo gadashada lagu dhifta boqolkiiba boqol faa'iido markay imaanayso waxaa ka horreysa horta in wax lasoo gato waxaa kusii xigta in wixii lasii gadaa markii wax lasoo gato wixina lasii gado ayaa faa'iida timaadaa marka boqolley faa'iidadaas waxaa lagu helaa faa'iidada la helay loo qeybiyo qiimaha soo gadashada lagu dhifta boqolkiiba boqol boqolley khasaarana waxaa lagu helaa khasaaraha wixii la khasaaray khasaara goormay timaadaa marka wax la soo gato wixii dib loo sii gado ayaa khasaara timaadaa qiimihii hore qiime ka yarna lagu gado khasaaraha loo qeybiyey qiimaha soo gadashada lagu dhifta boqolkiiba boqola waxaa lagu helaa boqolley khasaara boqolkiiba inta la khasaaray tusaalaha koowaad maxaanan leeyahay nin dukaanle ah ayaa 900 oo shilin Soomaali ah ku soo gatay nin dukaanle ah ayaa 900 oo kun oo shilin Soomaali ah ku soo gatay 2 kiish oo sonkor ah waxa uuna ku sii gatay ama ku sii iibiyey 970 kun oo shilin Soomaali ah 900 oo kun ayuu fadhiday 970 kun ayuu ku sii gatay dabcan waa fahmi karnaa ninkaas waa faa'iide soo ma waa faa'iide maxaana laga rabaa marka waa imise faa'iidada uu helay kow ku sheeg boqolley ahaan faa'iidada uu helay boqolley ahaan ku sheeg markaan ka hormarno furfur faa'iido maxaa lagu helaa marka faa'iido waxaa lagu helaa qiimaha sii gididda qiimaha lagu sii giday ayaa waxaa laga jarayaa qiimaha soo gadashada qiimaha marka hore lasoo gatay ayaan ka jarayaa yaa la hormarihayaa qiimaha sii gididdaa la hormarihayaa tusaale kobaa kala soo baxday $10 waxaa kala sii baxday $15 kala baxday maxaa faa'iida marka 15 aa ka sii bixisay waxaa ka jara 10 hore oo lafaha ahay kadib faa'iida kuu soo baxaysaa marka faa'iida qaacidooyinkeedu waxaa waaye qiimaha sii gididda oo laga jaray qiimaha soo gadashada shilin Soomaali 970 kun oo shilin Soomaali ayuu ku sii gadiyey awalna meequu ka soo bixiyey 900 oo kun oo shilin Soomaali ah ayuu ka soo bixiyey eberaa ka maqneed aan ku buuxinaynaa 3 0 baa laga rabaa meeshaas waayahay labadan kala goy marka 970 kun 900 ka goy 70 kun oo shilin Soomaali ah ayaa soo haraysa marka faa'iidada ninka uu faa'iidey waxaa waaye 70 kun oo shilin Soomaali ayuu faa'iidey haye waxaan ku sheegaynaa boqolley ahaan ku sheegaa laga rabaa marka inaan boqolley ahaan ku sheego faa'iidada marka waxaa waaye faa'iido waa 70 kun oo shilin Soomaali ah faa'iido intaan waaye boqolley ahaan ku sheeg boqolley faa'iido waxaa lagu helaa faa'iidada oo loo qeybiyo qiimaha soo gadashada lagu dhifta boqolkiiba boqol boqolley faa'iido waxay la mid tahay marka faa'iido meeqa waaye waa 70 kun loo qeybiyey qiimaha soo gadashada markii hore qiimaha uu ku soo gatay meeqay ahayd waxay ahayd 90 kun oo shilin Soomaali ah 90 kun oo shilin Soomaali ah lagu dhiftay boqolkiiba boqol lagu dhiftay boqolkiiba boqol qaacidadu la socdaa boqolkiiba boqol marka calculator soo qaado 70 kun iyo 900 kun isu qaybi lebis maxaa soo baxa 0.07777 soo baxay soo roor dhigaray 78 ka dhig meeshaas lagu dhifta boqolkiiba boqol waxaa soo baxaysa 7.8 boqolkiiba ayaa soo baxaysa 0.077 lagu dhiftay boqolaa soo baxaysa soo roon dhigaray marka 0.78 ka dhig meeshaan lagu dhifta boqol dan kadib maxaa soo baxaysa boontigan wareega 2 ayuu noqonaa waxaa soo baxaysa 7.8 boqolkiiba marka ninkaas dukaanle ah waxa uu faa'iiday boqolkiiba wuxuu faa'iidiyey 7.8 boqolkiiba
ayuu faa'iidiyey waayah tusaalaha labaad waxaa leeyahay xaliimo ayaa 20 liitar oo shidaal ah ku soo gadatay 200 oo kun oo shilin Soomaali ah waxa ayna ku sii gaday 182 kun oo shilin Soomaali ah xaliimo waxay ka soo bixisay 200 oo kun oo shilin Soomaali ah 182 kun ayna ku sii gaday dabcan meesha waxaa ka dareemaysaa khasaare ayaa jira sababtoo ah lacagtii lagu soo gaday ayaa lafii ayaa badan qiimahan ayaa yar marka lafii qayb ka mid ah lumay khasaare ayaa jira waa imise khasaaraha xaliima soo gaaray ku sheeg boqolley ahaan laba su'aal laga rabaa furfur dheh khasaare waxaa lagu helaa qiimaha soo gadashada laga jara qiimaha sii gedida khasaare markii la joogo qiimaha soo gadashada la hormariyaa sababtoo asaa weyn marka qiimaha soo gadashada waa 200 waxaan ka jaraa 182 kun waxay naqeen marka 200 kun oo shilin Soomaaliya laga jara 182 kun oo shilin Soomaaliya maxaa soo baxa 18 kun oo shilin Soomaaliya ay khasaartay 18 kun oo shilin Soomaaliya ay khasaartay waa kaas soo sheegay waa imise khasaaraha waa kana khasaaruhu waa 18 kun oo shilin Soomaaliya boqolleyhan ku sheega la yidhaha boqolley khasaaro markii la yidhaaho waa khasaaraha loo qeybiyo qiimaha soo gadashada mar walba hoos way ka siman yihiin qiimaha soo gadashada markii boqolley khasaaro lagu diro khasaaraha kormarihe qiimaha soo gadashada leedahay boqolkiiba boqolaa ku dhifanay markii boqolley faa'iido lagu diro faa'iidada kormarihe qiimaha soo gadashada waa ka siman yihiin hoos marihe lagu dhigto boqolkiiba boqol halkan bisa khasaara iyo faa'iido lagu kala bedelaa inta kale waa ka siman yihiin waayahay boqolley khasaar waxay la mid tahay 18 kun oo la khasaaray loo qaybiyo 200 oo kun oo lafii ah lagu dhigta boqolkiiba boqol intaan isu qaybi marka intaan la isu qaybi waxaa soo baxay 0.09 lagu dhigta boqolkiiba boqol boqolkan haddii inta ku dhigta boontigan kow laba wareego u baxaya laba wareego u baxa manaha laba ibir u baabi'inaa waaya boontiga kow intuu gelaa hal ibir u cunaa labo intuu gelaa ibirta labada cunaa maxaa soo haraa marka inta 9 kaliya soo haraysa intana halaa soo haraa 9 hal ku dhig waa 9 lebis 9 boqolkiiba waxaan leenahay xaliim waxay khasaartay marka boqolkiiba 9 ay khasaartay dhammaad daawadayna sharafta badan waa dee halkan soo gaartay waxaan ka codsanaynaa channelkeena subscribe noo saartid mahadsanid